kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kasto aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeena qurbajoog oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada san claude ee gobolka minnesota barnaamijkeena qurbajoog ayaan waxaan toddobaadkan kusoo qaadan doonaa munaasabadan oo loo sameeyey arday ka qalin jibisa jaamacadda ku taalla magaalada san claude ee san claude state university oo ka mid a jaamacadaha gobolka minnesota oo ay goobjoog ka ahaayeen bahda waxbarashada gobolka duqa magaalada ayaa waxa ay ka dhacday magaalada san claude gobolka minnesota ee dalka maraykanka sannadkan 2019 ayaa waxaa jaamacadda ka qalin jibiyey in ka badan 500 oo arday kuwaasoo ka dhammaystay jaamacadda waxbarashada heerka koowaad labaad iyo saddexaad jaamacaddan ayaa waxaa dhigtay in ka badan 13,000 oo arday oo ay qayb ka yihiin ku dhawaad 1,000 arday oo ka kala yimid 30 dal oo caalamka tirada sannadkan ka qalin jibisay jaamacadda san claude state university ayaa waxay kor u dhaafaysay 500 oo arday iyadoo se ay sannadkan qayb ka ahaayeen ku dhawaad 30 arday oo soomaali amerikan ah ardadan oo la hadlay warbaahinta qaranka soomaaliyeed ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin heerka ay ka gaareen dhanka waxbarashada iyagoo sheegay inay dalkooda iyo dadkooda uga faa'iidayn doonaan aqoonta ay barteen dhallinyaradaasi ayaan waxaan maanta weydiinay bal dareenkooda ku aadan bal qalinjibintooda iyo siday u arkaan maanta inay gaaraan guushaas maanta waxaan ku faraxsanahay anigoo ah iftiin maxamed xuseen oo degan magaalada san claude minnesota inaan dareenkeyga aan la qaybsado soomaalida weyn oo maanta noo soo baxday nala qaybsanaysa dareenkeenna waxaa kaloon ku faraxsanahay dad saa'id iigu qaali ah inay maanta garbahayga ay ka qalin jibinayaan anna ku faraxsanahay inaan ayaga aan la qalin jibiyo oo maanta aan wada qaybsanno farxaddaas waxaa iiga mid tahay guulashayda ka mid ah oon ka gaari naftayda intaan noolaa intaas waxaan raacinayaa waxaan rabaa fursadda in ugu faa'iidaysto anigoo waalid ah aabba ah waddankaani qaxootinimo ku imaaday shaqaynaayo ilmo yariis korinaayo inaan digriigaygiina aan ku suubiyey magaalada san claude master digriigaygana maanta aan qaatay taasi waxay ka dhiganta marka aan fariin u farayahay ummadda soomaaliyeed iyo dhallinyaradaan ee hortayda taagan inay fursaddaas ay mar walba oo fursaddooda ay ka faa'iidaystaan ayna wax bartaan waana mahadsantiin dhammaantiin bismillaah magacayga maxamed xasan cilmi aad baan u faraxsanaa maanta inaan qalinjibiyo dhammaana dadka kale asxaabta kale oo saaxiibaha igala qalinjibiyaan waxaan ku dhiirigelinaa dhallinyarada kale oo iskuulka qabyada kaga tegay ama weli aanan mataqaana iskuulka kusoo biirin inay kusoo biiraan saa aragtay iftiin oo reer korinaya ciyaal korinaya ayaa shahaadadiisi labaad qaatay marka qof excuse ku heli kara ma laha inuu dhahaa ciyaal baan korinaya qof walba xagga dadka taagan oo dhan inta badan reeray leeyihiin iskuulkiina way ka qalin jibiyeen marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada inay soo baxaan iskuulka dhigtaan aysan excuse u samaynin because of ciyaalaa gurigii joogo dad ciyaal badan u jooga xaggaan joogo oo iskuulkiina dhameeyey marka ani fursadda waxaan ka faa'iidaysanahay inaan ku dhiirigeliyo dhallinyarada gaar ahaan dhallinyarada aan iskuulkas kala soo baxnay oo iskudaada aanahay oo laga yaabo inay qaar reerar leeyihiin inay arrintaasi aysan cududar ka dhiganin ay iskuulku soo laabtaan waad mahadsan tahay cabdixakiin ee bahda somali national t v waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qalinjibay jaamacadda san claude state university aniga oo qaadanaya shahaadada master degree oo ah business management ama business administration waa aragtiin caruurteeda ayla joogto curadkeyga luqmaan iyo gabadheeda curadka xogeenka munira runtii safartan 3 sano ayay igu qaadatay inaan halkan soo gaaro aniga oo full time shaqaynaya oo haddana ciyaal korsanaya ardayna ah marka alxamdulilah markii koowaad aan qalin jibiyay maahay markii labaad digrigii shanaad aan qaadanayaa mar walbana mar kale way ka sii macaan tahay guusha aan gaaraya alxamdulilah arrintaana waxaan u sameeyey inaan ummadda soomaaliyeed aan ugu adeega aqoonteeda iyo caruurteeda inay macnaha tusaale wanaagsan aan u sameeyo si ay igu daydaan runtii gabadha xaaskeyga iga hormartay shahaadada masterka marka iyadun baan hadda daba haystaa inkastoo maxaa la dhihi jiray iga dadaal badisay laakiin meesha 3 sano ka hormartay waan hadda soo maraya waan ku faraxsanahay maanta inaan halkan aan ka qayb qaato xalfadan bismi illaahi raxmaan iraxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacayga waa maxamed sheekh yuusuf waxaa la yaqaanaa jubba waxaan marka koowaad salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inta magacayga garanaysaa iyo inta muuqaalkayga garanaysa iyo inta soomaalinimada igu garan doontaba iyo codkayga iyo afkaan ku hadlay
waxaan ahay aabe. Aabenimadaasi maynaga horstaagin waxbarashada. Qofka hadaf haduu leeyahay muhiimadda waxaa weeyaan inuu kamira dhaliyo. Hadafkayga wuxuu ah maanta meeshaan joogo inaan soo gaaro meel kasii quruxsan insha allah aan gaaro. Insha allah higsigeygana wuxuu yahay in aan horay usii socdo, laakiin hal dardaaran ayaan doonayaa, midna inaan siiyo dhallinyarada, midna ummadda soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda soomaaliyeed fursada inaan kaga faa'idaysto. Dhallinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankan innagoo qaxooti ayaa nimid, waana lagu soo dhaweeyey muwaadiniin iyo kuwa kusii hiiranaya aan ku jirna, canshuur dad leeyahan wax ku baranay. Marka give back, ninkii weelkii wax ku cunay candhuufta ku tufay inaan la noqonin, dad wax la yimaada, firfircooni la yimaada, waddanka wax ku celiya, isbeddel dadkoodii ku sameeya. Waxaad ogtihiin soomaalida fartaan lagu godaa. Haddii ummad in badan oo dad ay ka qalinjabiyaan jiilalkan sanad walba qalinjabiyan, waxaan rabaa ummaddan magaaladaan degan ee farta lagu godaya dhinacyo badan isbeddel inaan ku samayno. Innagaa nala doonayaa bulsho walba aqoonyahankeeda bedelo. Markay warqadaha inaan iska qaadanin ee aan dib markaan bulshada ugu noqono wada fariisanno, ee nidhaahno maxaa farta noolagu godaya, maxaan sixi karnaa, maxaan berita aayo ku yeelan karnaa. Tan kale madaxda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa shahaadooyinkan qurbaha laga qaadanaya ama waddan gudihiis laga qaada digriyadani waxaa lagu hiranaya jagada aada haysaan weeyaan. Jagada aada haysaan ayaa maxaan ku yidhaahdaaye wax inay ka dhigto dadkan hirashadoodii la doonaya. Haddaad madaxweyne tahay, mid gobol haddaad tahay, mid federaal haddaad tahay, haddii jago kale aad ka haysid waddanka, waxaan u sheegayaa warqadahan la qaadanaya waddamadan la joogo marka laga tago, meeshii wax loogu qaban lahaa gogol xaarkeed idinkaa ku jira. Marka waxaan doonaynaa wax lagu hirto inaad dadku u samaysaan. Warqadahan wax ma tarayaan. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magaceyda waa Shukri Cabdi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo jaamacadda St. Cloud. Dadaala wuu gaaraa, marka family iyo friends intii maaragtay garab igu siisay aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin. Waxaana rajaynayaa dhallinyarada magaalada St. Cloud iyo qof walbo jaaniskan haysta in uu ka faa'idaysto, mar walba ma garanaysaa jaaniska binaanku ayuu yaallaa. Marka aad iyo aad aan faraxsanahay, waxaan ku boorinayaa dhallinyarada dhammaan meel walbo joogaan, qofkii jaanis haysto inuu ka faa'idaysto, maadaama anigoo asxaabul family ah aan ka faa'idaysanay oo mashquulkeen uu badan yahay oo haddana shaqayno. Marka qof walba wax barteyna waddanka ayaa inoo baahan inaan dib ugu celino iyo magaalada ku noolnahay. Aad iyo aad aan u mahadsantahay. Magacayga waxaa weeyaan Ismaaciil Aadan. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in aan ka qalinjibiyey jaamacadda St. Cloud State anigoo qaadanaya Masters in Public Administration. Waxaan aad si kale ugu faraxsanahay in aan saaxiibayaalkay aan isla qalinjibinay ummadda Soomaaliyeedna mataqaana waxaa weeyaan waxaan ugu hambalyaynayaa garab istaagii ay garab istaagaan dadka wax baranaya. Intaa kadib waxaan la dardaarmayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waalidiinta, inay caruurtooda ku dhiirageliyaan in ay wax bartaan, ama waddanka gudihiisa ha joogeena ama waddanka banaankiisa ha joogeena, sababtoo ah dadka marka ay wax bartaan ay ummadda wax noqon kartaa. Midda labaad, dardaaranka labaad waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada saaxiibayaalka ee ka qalinjibinaya jaamacadda in wixii ay barteen ay dibka ay ugu celiyaan dadka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda St. Cloud. Waxay u baahan tahay fikirkiina iyo caqligiina, waxay u baahan tahay waxtarkiina, ay u baahan tahay. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa waxaad barateen inay dib ugu laabataan, dib ugu celisaan mataqaana ardayda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada St. Cloud. Arrinta kale oo waxaa weeyaan dhiirigelinta saddexaad oo aan doonay inaan dhiirigeliyo waxaa weeyaan dhammaan ardayda wax baranaysa, ha noqdeena dad weyn sida annagoo kale oo waxaa weeyaan reera laho waalidiin ah ama dhallinyaro yaryar, ha noqdeena in ay waxaa weeyaan waxbarashada usoo jeestaan. Ummadii markay wax barata ay jaahilnimada ka bixi doontaa, aqoonna iftiin weeyaan. Marka iftiinkaasaga si aan u helna, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda magaalada St. Cloud ku nool, khaasatan kuwa dacallada dunida meelaheeda kala duwan ku nool, in ay mataqaana si wanaagsan wax u bartaan si ay ummadda dib ugu celiyaan. Intaas hadalkan kusoo gudbayna. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa weeyaan Saciid Maxamed Barre. Jaamacad maanta waxaa oo qalinjibiyey bachelor degree oo double majoring ah international relations and political science, xiriirka caalamiga ah iyo barashada siyaasadda. Marka waxaan ku faraxsanahay anigoo waqti ay ku qaadatay hase ahaatee dadaal badan aan muujiyey, anigoo family leh, laba shaqo ka shaqaynayo, hurdada iska yareed, mashquulku iska badnaa, barandana aan u dhowaad adkeenay, annagoo miraheeda hiigsanayo, aqoonta la bartay waxa ka iman ka soo bixi karo. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada ama ha ahaadaan kuwa xaasliya maysan ahaan, inay waqti geliyaan sidai ay aqoon ku kororsan lahaayeen, waqti ay rabtaa ku qaato, dulqaad badan inay u sameeyaan, markay aqoontaasi qaadaanna dalkooda sida ugu badan ay ku celin karaan, waxqabad ay u yeelan karaan, ay u yeeshaan. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. معي محمد علي. ما أنت يعني كقلن جبي جامعة سان كلاود سينيفرسيتي. أنا جو برتاي قرشين تأيي هرمركا بلشدة. Planning and Community Development. مركو هراء وحن سلام يا إم بدن أصحاب تي ذا قالجا ما أنت هير كان سو جارين إلى قلن جبيين. مركلا بعد وحن سلام يا أصحاب تي ذا أو صاحبي قالجا أو هرتي ذا كم مغلا أو إيجو إمادن إن إلى قب سلام فرحدن آت كقالجا أو oo waqtigoodi iyo maartay hammigoodi iyo hawlahoodi oo idil u soo lumiyay in aaniga dartay maartay anaga ay dhirigelin iyo garab istaag noo sameeyaan run ahaantii bulshadeena aad bay u wanaagsan tahay xagga waxbarashada inkastoo ay muuqato in hadda ay gabdhaha ugu yar yihiin oo aan wiilal u badanahay aan u baahanahay qalinjibinta labaad inaan gabdho fara badan ay meesha naga qalinjibiyaan oo arrimo badan ku takhasuseen oo taqtarnimada iyo waxyaalaha farbadan iyo community wax qaban karaan marka fariinta aan dirahayo aniga iska bilaabayo waxa waaye in aan wixii aan baranay aan bulshada wax ugu qabano on dhalinyaradeen iyo hooyooyinkii iyo caruurtii kuwa iskuulaha joogan kuwa meel kasta joogan kuwa shaqeynaya iyo wadankii in aan maartay wax kaga bedelno on maartay ku hormarino si ay u noqdaan bulsho isku duuban oo maartay wax bartay oo hormartay oo maartay isjecel oo isku duuban si aan u noqono wadankeena hadda rajo fiican buu yu ku socdaa wado fiican buu haya maartay inta dhameystirana inuu Ilaahay noo dhameystiraan Alla subxaana wa tacaala ka baryayna in badanna waa ina salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وحال يرادا بشير دعالي ما أنتوا حنكو قلن جيبي ماسترز إن بزنس أدمستريشن رنتي ما أرتي دقريقي وحنكو سوقاتي كينيا شنسنا كهوري مركا ضد بدن أو ماشن وحكا برتا يودي رجلي ما أرتي إنان بل أخرس كي هروسي وضو مركا ضد كاس آد أيان ألكن أن أغو مادينا يا وحنكا لهم هادو جيدين يا ما أرتي تدكي ما أرتي سوكرب استقنا أو ما أرتي أغوري سلانتي إذا حاسكيغا oo runtii si fiican isoo garab taagnayd anagoo maartay full time shaqeynayo ciyaal afar ciyaal leh ayaan maartay maanta ayaa gabagaba kusoo gabagabeenay marka waxaan meeshan dhiiri u dirayaa maartay dadka kale oo isla qalinjibinay maanta inay bal hoosha meeshan ay ku ekaanin aan isku imaano oo sida maartay community waxa ugu qabaleen kulligeen maartay aan meesha ka bilowno marka sida darteed asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu intaasaan kusoo gudbinaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa cabdishukri maxamed cabdi sida dhammaan walaalihii hore uga sheegeen aniga nafteyda maanta waxaan ka qalin jibiyey siyaasadda iyo arrimaha dibadda waqti dheer ayay qaadatay xaqiiqdii dadka badana hadlayay waxay u badnaayeen dad waalidiin ah aniga lamidaan ahay waalidaan ahay qof shaqaynaya full time magarana waqti badan shaqaynaya haddana arday ah marka waa shaqo aad u fara badan waaye marka alxamdulilaah maanta waxaan joognaa dee gunaanadkii farxaddii de kulley faray kama qodnana saan u malaynaya hoosha horba loo sii wada doonaa duulaay ma dhihin sida dhammaan saaxiibadii qaarkooda ay u sheegeenba marka waxaan filayaa waxyaabaha halka aan ka baranay inaan kula noqono kow bulshada aan la noolnahay dadka soomaaliyeed halkaa degan dadkii aan ka nimaanay inaan wax ugu tarno ayaan rajaynayaa tan kale waxaan aad u jeclaan lahaa maanta inaan maaragtay u mahad celiyo allah subxaana wa tacaala kadib xaaskayga iyo ciyaalkayga dhammaan maadaama maaragtay ayaga naftooda ay dul qaateen sababtoo ah waalid oo waqti qayb ka mid ah waxbarashadiisa gelinaya haddana aad ayay maaragtay oona qurbo jooga aad iyo aad ay u dhib badan tahay marka cabdiraxiin adigana cabdixakiin aan iraahday ado raalli ah aad ayaan kaaga mahad celinayaa maadaama hal saac iyo inka badan ay noo soo baxday jaamacadda anito psychology university nooga amaaday aad iyo aad u mahadsan tahay mar labaad mar saddexaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa axmed sharoor nuur hadda ugu hore waxaa iskale ilaahay ayaa waxba fudeeyey ilaahay ayaan mahad u celinayaa marka mahad labaad waxaa leh dadka soo qaban qaabiyey hawshan wanaagsan waxaan kale u hambalyeynayaa ardaydii maanta iskuulka ila dhameystay kuwa masters ka qaatay iyo bachelor degreega kudii marka majorkeyga waxaa waaye business information systems ayaan bartay marka alxamdulilah ilaahay ii fudeeyey marka dhallinyarta waxaan ku waanin lahaa waxbarashada waddanka horta ma sahlano mana adko
لكن وحاي وحا كدرنا وحبرشده افريقيا ان كسمرني اي قوتك كدرنا نولش حقا كاتكد نولش ايا كنغول هدي لو فيريو marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarta inay jabin waxa bartaan way wax barashada qofka naftiisa anficaysa bulshada kale uu ku anficaya maxaad okay aniga majorkayga waxa information systems waa business first of the nafti inaan ku anfaco bartay haddana aan dadka ku anfaco insha Allah dadka waxba ugu qaban doona insha Allah san rajaynayo dalka hoojan insha Allah haddana ku laabto waxba ugu qaban doona ay kale markii muhiimada waxa waa بس يا نصار وحبرشة ما تجا حوجة دين تنصار إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركو رحمة علنا يا الله سبحانه وتعالى ونو أبو دي إن تلك أنسكوي مانو مرلوات وحن أمها علنا يا الله لرد سوق بقابسي برنامج كان إن أسكوي مانو ما أنت آدي يا الله ينكفر حسن هاي إن أنقل نجيبيو سان كلاود ستيت يونيفرسيتي وحنا برت علم البوليتيكال ساينس انترناشونال ريليجن وحن ربا إن وشيء ومدة صوماليات إن وحبرشة لجني جبن sifa aan waxaan naftayna iyo Soomaaliya dan waxaan rabaa halkan in marwaad aan weeydiino u mahadceliyo xaaskayga iyo arurteyda oo dadaal badan geliyay in maanta ay halkan imaadaan nagu baaqay dhalay Soomaaliyeed in waxbarashada ay wataan waxbarashada aan laga cajisin waayo waxbarashada kaliya waa mid lagu isticmaali karo mustaqbalka oo wadankeena Soomaaliya horumarin karo ana waxaan bartay political science and international relations waxaan ku doortay in aan waxaan rabaa wadankayga hooyo aan wax u qabti waana maada aad iyo aad dhiragelisay oo yaraantii aan ku timay in aan barto bismillaah wa idin salaamaya dhamaan aadna waad salaaman tahay waxaan u mahad celinayaa dhamaan ka soo qayb galayaasha TV-ga qarankana waa u mahad celinayaa magacaygu waa Cabdiraxmaan Idris waxaan bartay oo maanta ka qalin jabinaya maamulka iyo maareynta ganacsiga waan saacadan ugu faraxsanahay waxaan u hambalyeynayaa dhamaan dadka oo maanta qalin jabinaya waxaan u mahadcelinayaa xaaskayga waxaan u mahadcelinayaa hooyo oo la'aanteed aanan heerkan hadda maanta aan gaarsiisneyn waxaan hooyo ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad sababtoo ah waqtiga aan ku soo toosay ee iskoolka ay ii dirtay ayaa ahaa waqti xaalad adag micnaha dad ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay marka waxaan leeyahay hooyo mar koowaad iyo mar labaadba waad mahadsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aqoon la'aani waa iftiin la'aan dhanka kale qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa fanaanka dalmaryar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerika ayaa bogaadiyay dhalinyaradan iyo dadaalka ay muujiyeen dalmar waxaad maanta nasiib u yeelatay inaad ka soo qayb gashid dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Sakhalon bal dareenkaaga ka war wallaahi Cabdixakiim horta soo dhowow magaaladaada ku soo dhowow waxaan halkan u nimidnay inaan u hambalyeyno dhalinyarada maxaan ku leedahay Racing Cloud waqti badan geliyay inay wax bartaan oo maanta qalin jabintoodii ay tahay asxaab badan baan halkan ku leeyahay oo maanta qalin jabinaysay waxaan leeyahay cilmigiina ilaahay kuwii ku anfacalaa idin ka dhigo annagana kuwii nooga faa'iideeyay ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan maxaan ku leeyahay ugu hambalyeynaya dhalinyarada waa gartay kaba dabcan ummadda Soomaaliyeed waxay ku taqaanaa dhiirigelin iyo inaad gubaabisid dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed wallaahi waxa kali ah oo adduunkan la isku dhaafo waa waxbarashada marka waxa la barto qofka awlaad korsanaya waa gooni laakiin waxbarashadaasa lagu dadaalan dheeraa ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya especially maxaan ku raadahay xamaaliga faraha badan final adigoon baa dhamaanaya isagu ma dhamaanayo waxna kama faa'iidays laakiin waxbarashada waxa lagu faa'iido ummadaadii Soomaaliyeed oo waddankii joogtay adigu faa'iideyn karto marka laga faa'iidays waxbarashada aad baan u salaamaya waa gartay waa ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaaliyeed ku hamiyaysa ayaga laftigood maanta inay heerkan ku gaaraan maxaa leedahay wallaahi waa easy saaxiibkay mid ka mid ah dhalinyarada Saciid oon isla shaqeyno aan shaqada anagu ka wada shaqeyno iskuulka bilaabay maantana uu nagu kordhameeyey markaasaa dareemaysaa inaysan wax adag ahayn oo waa wax la samayn karo qof walba samayn karo hala dadaalun bay u baahan tahay dadaal fara badan bay u baahan tahay qof walba ha dadaalo insha allah umad dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa iskuulada hala iska xaadiriyo bismillahi irrahmaan irrahiim magacaygu waa Hilaal Salaam Cali aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ragaan aad qaali igu ah asxaab badan dhalinyaro badan raggan maal iskuul soo karanay waxaan soo baranay waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qaybgalay qalinjibintooda
waxaan ku faraxsanahay sanadba sanad ka dambe in qalinjibinta ay kasib badanayso oo dhalinyaradii ay sanadkiiba graduation ka dambe ay lambarku sii kordhayo. waxaan filayaa insha allahu tacaala mar dhow in dhalinyaradan hadda wax baratay naftooda iyo familkooda iyo qaranka soomaaliyeed wax uu qaban doonaan waxbarashada ay barteen. adigana aad baad ugu mahadsan tahay. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galay xalfadani graduationka 2019 December. aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan dhalinyarta graduate-gareysa. anigana tusaale weyn ayay tahay runtii dhiirigelin. anigana waa inigu soo xigaa insha allah. asalaamu calaykum. magacayga cabdixakiin waa cabdiftaax, waxaan ka imaaday gobolka Maine. aadan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan qalinjabinta oo weliba soomaali aad u fara badan ay tahay. anaga markaa qalinjabinayna hal ama laba qof umaa kasoo qaybgeli jirtay, laakiin waa maasha allah aadan ugu faraxsanahay soomaali badan oo ilaa 20 dhan oo qalinjabinayso oo hal meel wada joogo. aadan ugu faraxsanahay maasha allah. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay xalfadda maanta aad u mahadsantihiin. kuwii ka qalinjabiyey jaamacadda waqtigooda soo geliyey oo masterka iyo digriiga, ayagana waan salaamayaa dhammaantooda. aad baad u mahadsantihiin, waqti fiican aad geliseen. anagana maaragtay maanta waxaan idinkala soo qabagay xalfadda sidaa si la eg. anagana waxaan rajaynaynaa insha allah mustaqbalka inaan sii badino dhallinyarada magaalada sinkalo dhammaantiinna. waxaan idinka rajaynayaa inaad maaragtay sii labalaabtaan wixii aad barateenna bulshadiinna aad wax ugu qabataan dal iyo diyoodaba insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. waxaa iminka igu soo biiray qaar ka mid a dhallinyaradii sanadkii hore qalin jabisay, isla markaasna ayagu ka mid ahaa ka mid a jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool magaalada sankarool. walaal magacaagaad ku bilaabay. magacayga waa cabdullahi maxamed saalax, waxaan ahay dhallinyartii ka qalin jabisay sanadkii lasoo dhaafay jaamacadda sankarool state university. maantana waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyaro aad cadidooda badan oo maaragtay ilaa masterkii iyo bachelorkiiba ka qalin jabiyay jaamacaddan inaan garab istaagno oon ahoon balyeena ayaan halkan u imaanay. waa gartay dabcan sanadkii hore aad qalin jabiseen, sanadkaana waxaa ka qalin jabiyay dhallinyaro badan oo soomaaliya. tiradooda intee ahay? tiradooda qiyaastii ilaa 20 ilaa 30 waa lagu qiyaasi karaa, inkastoo hadda qayb ka mid a ay naga maqan yihiin, laakiin waxaad moodaa sanad walba inay sii badanayso tirada. waxaana taa keenaysa in mar walbaba qoladii ka baxdaba ay dhiirigelinayso kuwa kale. magacayga waxaa la yidhaha Farxiye Axmed Idifle. Farxiyo, maanta waxaad kasoo qayb gashay xafladan ay ku qalin jabiyeen dhallinyarada soomaaliyeed ku taala jaamacadda magaalada Sankarool, bal dareenkaaga kuwa? dareenkayga maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo meel ay ku qalinjabinayaan arday soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan. aniga waxaan horey uga qalinjabiyay jaamacadda Sankarool State, mar walboon imaadan aad ayaan ugu farxaa inaan arko dad qalinjabinaya jaamacaddan. marka dareenkayga aad baan u faraxsanahay. waa gartay gabdhaha soomaaliyeed kaa daawanaya warbaahinta qaranka Soomaali maxaa leedahay? gabdhaha waxaan ku dhihi lahaa waxbarashada aniga bachelorkayga Sankarool State ka qaatay, masterkaygana waan ka qaatay, waa doable anigoo ciyaal haysta, waa samayn kartaa. waa gartay dabcan dhallinyarada soomaaliyeed ee waxbaranaya siiba gabdhaha waxay leedahay aniga oo caruurna haysta isla markaasna ka mid ah hooyooyinka soomaaliyeed ayaan waxaan u bareeray inaan jaamacaddayda ilaa iyo master aan socdo. waa gartay ma jirtaa cid si gaar aad ugu hambalyeynaysa? waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa odagayga Axmed oo maanta isagana meeshaan ka qaatay MBA-giisa. marka aad baan ugu faraxsanahay, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inuu soo gabagabay waxbarashadiisii waqti dheer ku qaadatay. aad baad u mahadsan tahay. waayahay iminkana waxaa igu soo biirtay walaal magacaaga. magacaygu waa Istaahil Madar. waxaan halkan u imaaday maanta inaan aan qof qalinjabinaya aan u imaado oo odagayga Bashiir ayaa qalinjabinaya maanta, marka saas darteed ayaan u imaaday meeshan. waa gartay dabcan maanta aad meesha u timid inaad garab istaagtid xaajigaaga oo maanta qalinjabinayay. adigu ma ka qalin jabisay jaamacaddan? aniga weli kama qalin jabinin, laakiin waxbarashaan hadda ku jiraa anigoo ciyaal haysto, marka waan wax baan baranayaa weli. waa gartay gabdhaha soomaaliyeed guryaha jooga iyaga maxaa leedahay? gabdhaha guryaha jooga waxaan leeyahay fadhiga iskaga kaca, idinkoo ciyaal leh oo gurigiina joogtiin ayaa qasab maaha inaad galaas qaadatiin, online ayaad ku qaadani kartiin, waad qalinjabin kartiin idinkaba. anigaba wadadaas ayaan ku socdaa, qalinjabintaas ayaan ku socdaa insha allah. anigaba waxaan isleeyahay aad maxay aheeday aad dadaal baan wadaa anigaba, marka dadaal ayaan idin leeyahay in xaafadaha inigoo fadhidiin ama jaamacadaha imaada ama kolejada imaada wax barta ama haddii kale idinkoo guriga iska joogtiin wax waa barani kartiin, qasab maaha inaad maaragtay wax un qabta baan idin leeyahay. sida u aragtaa maanta inaad goobjoog ka ahaatid dhallinyarada soomaaliyeed ee ka qalinjabinay jaamacadda? wallaahi sidan uma malaynaynin, farxaddayda si aad iyo aad aan loo soo koobi karin ayay tahay farxaddayda. maxaa yeele waxaan arkay dhallinyaro badan oo Soomaaliya oo jaamacaddan St. Cloud State ka qalinjibiyeen oo aad iyo aad u faraxsan oo familiyadooda ay la socdaan, lama soo koobi karo wallaahi, say u faraxsan yihiin. anigaba maanta saan uma malaynaynin, ilaan waxaan u malaynayay kolley
in jaamacadda inay Soomaali badan ay dhiganin laakiin Soomaali badan wax ku soo jiro laynka oo soo qalin jibin rabo sanadana soo socdaan iyo bilooyinka soo socdaan iyo wax qalin jibinaya unbay hadda ay kala yihiin aad aad umaadsantahay waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadkii waxbartay faamiladoodii oo dabcan la qaybsanaya farxadda ay maanta gaareen waqti badan ay ku baxsheen dhinaca waxbarashada iyagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inay si fiican wax u bartaan isla markaasna ay fadhiga ka kacaan waxaan rabaa aqoonta aan bartay aan magaaladaani ku bartay inaan dadkaygi Soomaaliyeed wax ugu qabto aan iskugu keeno Soomaali sidii ay horumar ugu gaar lahayd sida hadda waddanka aan joogna camal Soomaali horumar aan u gaarsiin lahaa qorshayga waxaa waa inaan Soomaali dib ugu laabto maadaama qoyskayga iyo faamiligayga iyo aniga aan soo dhisay hadda waxaan ku rajo weynahay Soomaalida inaan soo dhiso guud ayna noqoto sida hadda waddanka aan ku noolno waddanka Mareykanka iyo qaabka constitutionka iyo miskiiga dambe ay Soomaali noqoto insha Allah aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda iyo dhalinyarnimadeyda iyo dadnimadeyda inaan ka faa'iidaysto Soomaali qaabkii ay u noqon lahayd wadamada horumaray ay wax ula qaybsan lahayd insha Allah saasan ku rajo weynahay waa gartay jaamacadana ka qalin jabisay maxaad bartay waxaan bartay wax la dhahay public administration sida arrimaha bulshada loo maamulo dhinaca dowladda isku xirka bulshada qaybta saan bartay yahlan ka salaamaysa halkan waxaan ka salaamayaa oo ii suurtageliyay inay saas ii suurtagalowdo waalidkayga walaalahayga faamiligayga asxaabtayda dhammaan ayagoo igu taageereen inaan wax barto oo wax alla wixii culays isoo korona ay ii fududeeyaan ayna igala qayb qaataan aan ka salaamayaa tan kale waxaan salaamayaa ummadda bulshada Soomaaliyeed oo maanta inta noo muujiyeen dareenkooda inuu ku faraxsan yahay inuu wax barta waxaan salaamayaa madaxa Soomaaliyeed madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibkay